meesha looga saaro cadawga gudaha ee la sameeyey ummadani hal cadaw u wada yeelato mid ay u noqoto u midowdo si looga baxo 7 sanadood ee mugdi iyo hubanti la'aan iyo gunnimo ah si looga baxo in difaacana loo diyaar garoobo oo dalka la difaaco loona diyaar garoobo in kaararka la diyaarsado oo kaararku jeeb ka sare ku jiraan sidaa u sheegay gudoomiyuhu xaaladda ka soo cusboonaatay ee colaadeed gobolka Togdheer buu hodle iyo Qorlugud dagaalada ka socda waxaan horta halkan tacsi uga dareynaa intii ku dhimatay eheladoodii qaranka oo dhan waxaanu ilaahay uga baryaynaa inta ku dhaawacanteena inuu caafimaad siiyo waxaa go'aanku noqday in maadaama uu socdo difaaci qaranka lagu jiro xaalad dagaal colaadeedna soo kordhay in la joojiyo keliya dabaaldegii iyo isu soo bixii sad ku beegnaa maalinta isu soo baxa ee ururka ka ahee 3da bisha Noofembar waxaan ugu baaqaynaa dhammaan reer Soomaaliland inay galaan heegan difaacaan dalka waxaa kaloo inuu ugu baaqnaa sida komisha ku sheegay inaynu gacanna dalka ku difaacno gacanna ugu diyaar garowno doorashada si aynu u helo isbeddel siyaasadeed si aynu u beddelo rajiimka oo ay u yimaadaan xisbiyo cusub oo leh talo iyo aragti cusub oo ugu horreeya ururka ka ah iyo isbeddel madaxweyne oo uu hogaamiye aan ahayn fadhiid si aynu beddelo rajiimka Muuse Biixi Cabdiye iyo xukuumadiisa kulmiye dhammaan taageerayaasha ururka ka ah iyo isbahaysiga waxaan ugu baaqayaa inayna gacanna dalka ku difaacaan gacanna ku codeeyaan oo ugu diyaar garoobaan doorasho aanay u kala harin oo ay cududooda isugu geeyaan iyo awooddooda si rajiimka u beddelaan si loo helo tala caafimaad qabta si loo yareeyo si meesha looga saaro cadawga gudaha ee la sameeyey ummadani hal cadaw u wada yeelato mid ay u noqoto u midowdo si looga baxo 7 sanadood ee mugdi iyo hubanti la'aan iyo gunnimo ah si looga baxo oo ummadan u hesho hoggaan nadiif ah oo xalaal ah oo ummada mideeya oo nabad aan yacyacood ahayn u horseeda midnimo aan kala xigtisi lahayn iyo kala sooc lahayn kala qaybin lahayn ku hoggaamiya ayaanu ugu baaqaynaa waxaanu ugu baaqaynaa 10 cashe haray in difaacana loo diyaar garoobo oo dalka la difaaco oo cadawga ku soo duulay laga difaaco loona diyaar garoobo in kaararka la diyaarsado oo kaararku jeeb ka sare ku jiraan si doorashada 13 bisha insha Allahu Taala ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah waxaanu ugu baaqayaa bulshooyinka inay raacaan go'aamada ciilaf weyn iyo go'aamada ay maanta soo saareen salaadinta iyo gudida habar jeela labadaba waa ay u hoggaansamaan si beeshana u hesho midnimadeeda loo ilaaliyo iyo degaamadan Soomaaliland ay u midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.